waxaan fiirin doonnaa markaan wargeysada talyaaniga ciwaanada ee sameynaya iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 15 May 2019 maalin arbaca la gaseeda Sportivo waxaaba ku sawiran dabcan Antonio Conte oo sare ku sawiran sidoo kaletana meesha dhexana waxaa ku sawiran Coppa Italia iyadoo dabcan labada macalin Gasperini iyo Simone Inzaghi ay ku sawiran yihiin ciyaartoydii Atlanta iyo Lazio u dhan yihiin maanta dabcan waxaa qaatay Coppa Italia meesha qaatay Conte ayaa hadlay wuxuu yiraahday aniga iyo sidoo kaleeto dabcan arrimo badan aan ka hadalno yiraahday inaan dabcan imaan doono kooxda kubadda cagta ee Inter Milan sidoo kaleeto waxaa la soo qaatay qorshaha Pepe Morata iyo arrimaha kaleeto ee jira ee Super Champions League in la sameeyo ama Champions League ay kooxaha Talyaaniga iyo kooxaha kale Yurub awoodda la ciyaari doonaan waa arrin doodeed ee socoto sidoo kale waxaa la soo qaatay De Rossi oo Roma macsalaama dhahay 18 sano kadibna uu isaga tegay Allegri kulan kale wuxuu la qaatay ee la sheegay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxayna u badantahay macalinkan inuu sii joogi doono sida ay leeyihiin lagaseeda Sportivo Sarri asna wuxuu leeyahay bye bye Chelsea uu isaga tegi doonaa macalinkan waxay leeyihiin Roma ama Milan midkood uu qaban doonaa oo Muruushi Sarri wuxuu kusoo laabanayaa gudaha Talyaani uu kusoo laabanayaa sida lagaseeda Sportivo ay warka u dhigeen Abduqaadir ciyaarta caawa in qasaal ciyaaraha finaalaha Coppa Italia Finalaha Coppa Italia markii aan saaxiibad u fiirinay caawa Lazio Atalanta waxa la ciyaari doonaa 3 saac qadar 4 shan daqiiqo ha 9:45 daqiiqo caawa xilli geeska Afrika ciwaanada kale ee dhankii ugu waaweyn ee Corriere dello Sport markii aan fiiri waxa leeyahay maanta Maximilian Allegri wuxuu la kulmi doonaa maamulka kooxda kubadda cagta Juventus si ay kaga hadlaan xaaladda kooxda ee joogta iyo waalida ka haysta guuleysiga tartanka ama tartamada qaaradda Europe iyadoo ay noqon doonto xaalad adag sidoo kale waxaa jiri doonta halkan Lazio ayaa waxay la ciyaari doontaa dhigooda ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta Inzaghi wuxuu diyaar u yahay ciyaariyankiisa Immobile kulanka Atalanta inuu kusoo bilaabo riyadoodana waxay tahay inay Champions League usoo baxaan sidoo kalena ay ku guuleystaan tartankan Roma waxay haatan lumiyeen leeyahay De Rossi kaasoo ka dhaqaaqi doona kooxda muddo kadib taageerayaashana aad ayay kaga carisayeen leeyahay bixitaanka De Rossi 18 sano kadib kooxdan ka tagayo Daniele wuxuu ku dhawaaqay inuu iska diiday inuu noqdo agaasimaha kooxdan wuxuuna sheegay inuu wili doono inuu kubadda cagta sii ciyaaro sidoo kalena Totti ayuu u muujiyay leeyahay xaalad murugo ah ama Totti ayaa xaalad murugo ah muujiyay kadib markii De Rossi ay kooxdooda lumiyeen kubadda cagta mar walba dhinac ay isku beddeshaa haatan Zeri Eda ciyaarihiisa aad ay u kululiin ayaa leeyahay Mancini wuxuu diyaarinayaa qorshe ah in xulka qaranka Talyaaniga u baahayn ciyaar badan oo da'yara qaabkii looga shaqaysiin lahaa aad iyo aad waa dabcan qodobba xiisa badan waaye waxaan fiirin doonaa Tutti Sports maxay ciwaana sameynayaan Coppa Italia show ayay leeyihiin caawa finaalii Coppa Italia jira kick off waxay leeyihiin dabcan 9:45 daqiiqo xilli geeska Afrika Olympic Stadium ka dhaceysa live waxay ka tahay Rai 1 ayay live ka tahay leeyihiin kulankan u dhaxeeya Atlanta iyo Lazio waa mid madadaalo lahaan doona dareenkiisa wato goolna lahaan doona Gasperini wuxuu leeyahay waxaan rabnaa taariikh kale inaan sameyno oo Atlanta ahaan koobkan aan qaadno Juventus ayaa waxay doonayaan la sheegay inay qorshihii ugu adkaa dejinayaan waxay rabaan Jurgen Klopp iyo Paul Pogba inay keenaan Italian Serie A oo marwada duqda hoggaankeeda loo dhiibo wareysi gaar uu bixiyay Claudio Marchisio ciyaareenkii hore Juventus wuxuu yiraahday maanta wuxuu yiraahday markii la fiiriyo xilliga xaaladda la joogo waxay u ogtahay kulamada dheer ee dhaxmaray Agnelli Allegri in ugu dambeyntii mustaqbalka Bianconeri la go'aamin doono Markiziina wuxuu qaba aragti in Allegri kooxdu isaga tagi doono waana qodobada ugu waaweyn ee xiisaha badan dabcan la daawacay sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Andre Belotti ayay dabcan fiirinayaan inay soo qaadan karaan in kaleeto waa qorshe kaleeto oo kooxda Juventus ee wado laakiin Torino ayaa yeelan doona ciyaarahan isaga tagaba aad iyo aad waxaan aadi doonaa markan BBC da ka sheekeynteedii ciwaanada ugu waaweyn ee daabacayaan inkastoo Isbaanishka tiishale ay weli saaran tahay Isbaanishka update maba ahanba aad iyo aad markan BBC daan si toos ah wararka xanta ee BBC saaran waxaa kamid ah Sane, Griezmann, Pogba, Hazard, Martial, Bale iyo ciyaariyahan kale Renato Sanchez oo ah ciwaanada ugu waaweyn ee soo qaadanaya Bayern Munich ayaa haatan waxay furtay dood ku aadan qaabkii Manchester City ay kaga soo qaadan lahayd 23 sano jirka xulka qaranka Jarmalka ee garabka ka ciyaara ee Lorenzo Sanchez liraado sida ay warrinaysa majalada Daily Record adiyad qodobka labaad hadii aan fiiriyo isla BBC soo daabaceysa oo xanta ka hadlaysa marka Leroy Sané inuu ka tagay City u badan tahay oo Jarmal ku laabtay adiyad Barcelona adiyad dabcan Champions League gool daradii ay ka qaadan oo Liverpool ayaa si mucjisa ku reebtay waxay kooxdan ku dhiirigelisaa inay ku gacanta ku soo dhigaan Antoine Griezmann oo ku dhawaaqay inuu isaga tagay Atletico Madrid 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona sida marka ay qoreyso madaxweynaha La Liga Javi Tabrez waxa uu haatan sheegay Francisco weeriyahankooda in kal hore uu heshiis la gaaray koox
ونهشيسكي سكوحاس اي بربريت ولي بوادات كلا بحول جدا برشلونة وكي هورو دب جو مركة برشلونة وكبيرة ولي هافير تبس ريال مدريد يلا الشيقة دب عن فرانسيسك خط كده حقا يا رب منجس يونايتر بول بوك بول حلوة تنجيري ان يدونيسو ولا هذا لن لفرد دونا يونايتر بقول كنت مينا بونا نبحيان الديارة ويهن سيدة اندبنت يا خريس ادي اد وحال بين يلي هذا الكهاري يلا مدريد ان اللي هشي سعياري هان كجلسي اسديتي اللي احدا ملين كسو قادان يان بل سبولي كوحد كبدا عايت جلسي ويحيكو دونيسا اللي بقول مليون ان عياري هان كان كفاس عن هديب اي ايبن يا سيدة ايبن ستاندر يا خريس ادي اد هزار ايا وربهين تو اشياء مره رقوانا نوقاتي سيدو كلتين جلسي وكسو قاي ان ايقان دبعا نشيس لقاران كوحدي كي ايبن لها سيدة كسبرا سيخورتين ادي اد كوبا سمياها بلجم كايا وحالاقا عبس قوال اللي هي جلسي اني كوعدا سينو سيجو هالك سنة هشيس كيس كاغا هرسان ان كستو لو بدينا انو نكا ريال مدريد هشيس هرنا على قاري ادي اد ورريان كوالس كغارث بيلو سقال لا تنجيري وحال الشاق انو اسكدي دي فرصد ودي بقوصو العوانا تتنا مهاتسبر عياريان كان نمدونا ايو انو ريال مدريد سقطتك وحور باس دحت السنة ودمان ايو تدبات كاست مشار انو اسكا قاتل لح بقولو كن او العاق تقني استرلين كاسدا ميرر يا قريس ادي اد غارث سود قاد وحا وحولان دونا ام ليس كوصو درسون دونا وريان كوحي توتنا مهيري كين شين لاتي سنة جير كاسو بيش سو ادن كلما دي نيشنس ليج عياري دونا كدي مركي وهلي عياري كانوا دب وصل لابن كر ونحالد يسعف مادي هناك سنتهاي وحن عياري دونا كلن كبرتقيز كابتن كحول كغرق إنجليز يوفنتوس لبش رودات أي دم عن عياري كذا جاي كون كلا كذي يبين دون تام مانشستر يونايتد أم مانشستر سيتي ميد كواد وحتى هذه لاز بندق الدرب جاري أما كبدا لحد مليون أو يورو صدق كلا فرلا تنجر كان برتقيز كان هذه أسيا شخصي أنا أقول أنا كواحد أنا كتجربة لابد هالسرود كل يكو يبين كنا صدق كل شيء مركات يخرت من جي سنات معلن كذا أول جاني سولشر أيها هات وحوجو أنكو جارا ليها قار كم إذا كواحد كبدا عقد من جي ama kala bar ciyaartoyda kooxda Manchester in la iibay kadib gool daradii Cardiff City kala kulmay kulankii ugu dambeeyay horyaalka English Premier League sidoo kale Francis Dahlatin jirkii Antoine Griezmann waxa la sheegay inuu san kamid noqonay ciyaartoyda xagaagan la iibin doona maadaama uu saaxiib dhow la yahay ama aad u jecel yihiin qoyska reer Glazer mid kamid kooxda iska leh waana Joey Glazer sida ESPN ay qortay Anthony Martial ha marka Martial inuu isxanaajiyo inuu iska socdo garoonka dhexdiisa ilaa waxa keenayba mid kamid qoyska milkiilayaasha saaxiibay yihiin aadi aad Manchester United waxa bixin doonta leeyahay 12 ilaa isiin doona sidoo sana jirka jili weerar kaga ciyaaray ay dhil raahdo Alexis Sanchez hadii uu ogolaado inuu amaah ugu dhaqaaqo Inter Milan lacan ku siinayna baxal uu warbareenkan aad iyo aad dhibaato ku yeen Everton ayaa la sheegay inay ku fikireyso kooyla ciyaarahan xulka Ingiriiska ku ciyaara da'da 20 jirada kooseysa daafac lagu magacaabo John G Kenny oo la ilaatin jiray inay amaah kale ku dhiibaan sababtoo ah James Coleman ayaa kooxda si fiican u anfacay sida Liverpool ay ku qoreysay adiyad Leicester City waxa isku dayaysa in la bilaabato sana jirka Belgium ka Euro Telmanis la yiraahdo in heshiiskiisa amaahda ee Monaco ay u beddelaan heshiis joogta ah inkastoo kooxda Monaco ay gaareen dalabyo ka imaanaya Manchester United iyo Tottenham oo ciyaarayaan kan doonaya macallin Brendan Rodgers ayaa sheegay inuu doonayo kooxda inuu ku sii celiyo Nabil Mendy oo la xilaatan jiray inkastoo tan iyo markii Rodgers kooxda loo dhiibay Leicester oo Wilfred Ndidi kaliya qadka dhexe u ciyaaray sida Leicester Mercury iyo qortay Barcelona waxay doonaysaa in iibin qadka dhexe ee weerarka Phil Coutinho ee 20 sano jir xagaagan isagoo aan marnaba loo ogolaan doonin markii kooxda ka tagay in 100 milyan ka yar uu kooxda kaga dhaqaaqo Manchester United ee Gareth Bale ahaan buu iska daayay soo qaadashada qaalada Koulibaly maadaama Napoli ay diiday 90 milyan pound hoos inay u dhigaan saadarta United waxay u wacdeen soo qaadashada Leicester City xulka Ingiriiska daafac kaga dhila Harry Maguire la xilibaatan jiray ama inay soo qaataan Milan Skriniar oo daafac dhexe kaga ciyaara Slovakia Inter Milan oo afar laatan jiray sida Independent ay qortay aad iyo aad ee cibaanada kala dhankayga markii aan fiiray Premier League kooxda ku guuleysatay Manchester City waxay eegayaan leey u yaraan saddex ciyaartoy xagaaga inay ku soo kordhiyaan kooxda difaac qad dhexe iyo ciyaarahan weerarka ciyaari kara ayaa ah doorkood ugu weyn ee doonaya ciyaartoy kula soo seexdaan ciyaarahan qad ka dhexe ka ciyaaray Saka Haydn oo 48 jir waxa la sheegay Newcastle xagaagan inuu isaga tagi doon laakiin wuxuu sugan doonaa go'aanka uu qaato tababar Rafael Benitez oo asagana kooxda inuu isaga tagi doono u badan tahay sida Chronicle ay soo qortay aad iyo aad markii aan fiiriyay waxyaabaha kale ee haatan la daabacayo Tottenham Tottenham ayaa waxay wali ku taagan tahay leey qaabkii ku soo qaadan lahayd ciyaarahanka difaaca ee Ryan Sessegnon 19 sano jir kaasoo ay isagana Manchester United doonaysa balse ciyaarahankan ee 20 sano jirka waxa ay u badan tahay leeyahay Mauricio Pochettino in ciyaarahankan ka shaqeynayo qaabkii London uu baaq ugu sii ahaan lahaa Barcelona waxay u jirtaa hal tilaabo oo kaliya gacanta inay ku dhigto 19 jirka Ajax daafaca dhex kaga dhaliyay xulka Holland Matthias de Ligt sida ay marka qortay aad iyo aad Leeds agaasimaheeda kubadda cagta ee Victor Ortara waxa uu sheegay Swansea City garabkeeda Daniel James in uu Manchester United heshiiska ula gaar koor iyaga xiisaba aan u qaban kooxda Championship-ka haatan kasoo dalacaysana ay ciyaarahankaasi weli loolankiisa ay ku taagan yihiin marka aan fiirino wargeysada coverkooda ee BBC da soo dhigtay qaybteeda gadaalna waxa ka mid ah Mirror Sport waxa ku sugan Alexis Sanchez waxay ciwaan ahaan ku dul qoreen waxaan ku siinaynaa 12 milyan pound hanoo ciyaarin naga tag
sidaas dabcan ciwaanka ay soo qoreen. Sidoo kale waxay soo qoreen United oo doonaysa Pogba iyo Lukaku inay iska iibiso, Old Traffordna kalabar ciyaartooda joogto waa lagadaa, sida dabcan ay leedahay Mirror Sporti coverka wargeysada lagu soo daabacay. Si la mid a Metro ayadana waxay leedahay City under siege, City oo baaritaan ku socda kadib markii UEFA ay soo jeedeen in kooxdan baaritaan lagu sameeyo, sidoo kalena hal sano laga ganaaxo tartamada Europe ama UEFA Champions League loo yaqaano. Waa qodobada kale ee caanka ee lagu magacaabo The Times. Asigana wuxuu leeyahay 12 milyan ee Manchester siinaysa Sanchez uu kooxda uga taga Inter Milan amaha lagu siina. Waa culays kaleeto oo muuqdo isla sawirada kale ii muuqda waxaa ka mid a wargeysada kaleeto FA Cup-ka wuxuu noqon doonaa le haddii ay qaado kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Watford inay toos u ciyaari doonto UEFA Europa League, haddii laga qaadana dabcan waxaa dan ugu jiri doontaa kooxda Wolves oo booska toddobaad ku dhamaysan doonto. Ugu dambeyntii Staran kusoo gabagabeynaya waxay soo qoreen 12 milyan bon qaado hana noo ciyaarin maanta Sanchez lagu dhagayay marka warbaahinada oo dhan. Waxyaabaha ugu waaweyn haatanna kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageerayaasheeda waxay sheegeen caawa 9 saac xilliga suxuurta inay ciyaari doonto kooxda kulankii saaxiibtinimo ee New England ee la lahaayeen. Hadiyad waa xilli dhafr waan ha 9 saac xilliga suxuurta waa saddexda habeennimo ama 9 saac. Dhegeystayaasha qiimaha badan, barnaamijka ma sii wadi karno, waqtiga naga dhaca waxaa idinla durwana.